usonoqod wanaagsan waxaan soo koobayaa macluumaadyada ugu waaweyn ee ka baxsan qodobadaan kula wadaagay sida warbaahinta ay baahinayso shaqaalaha falastiiniyiinta ayaa tan iyo oktoobar markii dagaalka uu bilowday maanta waxay helayaan amaay heleen mushaarkooda shaqaalahan oo u badan kuwa ka shaqeeya dhinaca daanta galbeed oo ilaa laba boqoloo kunoo ruux gaaraya ayaa la sheegay maanta inay heleen markii ugu horeysay mushaarka tan iyo bishii oktoobar aauaoedagaalku markii uu bilowday اسرائيل واحد لغو ايه دي ايه ان ايه جيبين ايه سحرار كشقالها الدوني دا ما دام انت بدانداد كان ايه دان تقل بيد ايه كشقين ايه دان تقل بيد ايه اللعاق تيه دا ايه اما ايه دين عاي اسرائيل ايه عالم كو ايدل اوصو مرسي ايه مركا ايه هيدها الدوني دا اه دا اسرائيل ما دام ايه كوحد كد بي سحرار كشقالها او كان اللعاق لان لديه ايه مشار لان لديه ايه مدو سانت كدو ama mudo sanadadhahnaba il oktoober todobadeeda bisha soo socota ayaabasanakasoo wareegdagaaasoconaagudaa magaaawrear ayaa jimcaha maanta waxabaahiyey markiugu horeysa labaoo unooruuxoo shaqaaleah oo faltnina in odi aaangalbeed o uwa magaalada ka usugawaxsaaaaasiiayoatorasidaamnssidamaclumaadyada lagu sheegay shaqaalihii halkaa joogaba mushaarkoodii dhinacaas ayuu jiraa wax walba waad fahmi karaysaa waxyaabaha kasoo kordha arintan barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonnaa waana qodobka sida weyn loo falanqaynayo saacadihii lasoo dhaafay markaan aan eegno wararka ka imaanaya gudaha dalka lubnaan gaar ahaan magaalada bayruud oo caasimadda lubnaan ah ayaa sheegaya in maanta gelankii dambe duqaymo aad u culus lagu garaacay xarumo waaweyn oo koonfurta magaalada bairuud ku yaala wararka soo baxay waxay sheegayaan in la bartilmaamaydsaday xaruntii ugu weyneed ee xisbullah iyo xaruntii taliska ciidamada xisbullah oo ku taalay duleedka magaalada bairuud oo caasimadda lubnaan ah goordhowar saxaafadeed ayay soo saartay waxaanaay ku shaacisay in ay burburiyeen xaruntan oo magaalada talaafiib ku taallay gantaalada lagu garaacay uurada ka dhalatay ayaana laga arki karayay qaybo badan oo magaalada talaafiib ah ma jirto cid xaqiijin karaysa laakiin warbaahinta israa'il ayaa daabacaysa in xaruntaasi la bartilmaamaysaday ay muhiim u ahayd xasan nasrallah suuragalna so, ay hayd in xubno muhiim ah oo sheekh xasan nasrulla aad ugu dhow ay ku sugnaayeen xarunta maanta labartilmaamaysaay diyaaradaha dagaalka israil e cirka ayaa fuliyay duqayntan mid kamida diyaaradahadagaal f ooayaana weerarkan fulisay waana kii ugu cuslaa toddobaadyadan oo magaalada bayruud lagu garaaco dhammaan duqaymihii ku dhacayey ee magaalada bayruudna waxaa loo adeegsanayay diyaarada nooceeda u yahay f soddonyo han wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in israa'iil duqaynta galabta ay u adeegsatay gantaalo ilaa iyo laba kun oo tan culayskooda ama xajmigooda uu la egyahay waxaa la sheegay ilaa iyo lix guri oo isku wareegsan in la weeraray mid ka midana guryahaas waxay u badan tahay inuu deganaa sheekh xassan nasrallah maadaama ayaad xarumaha ugu waaweyn ee xisbiga laga maamulayay wararka qaar waxay sheegayaan in xasan nasrulla meesha uu jooga laakiin xaqiiqo lama hayo waxaa intaasi dheer netaniyahu markii warkaasi loo sheegay şey wuxuu khudbad ka jeedinayey xarunta qaramada midoobay waa uu soo gebagabeeyey kudbadda waana uu joojiyey si degdega ayuuna isaga baxay dhismihii uu ku sugnaa oo khudbadda uu wa ka jeedinayey oo magaalada newyok ah wargeysyada waaweyn ee israa'iil ka soo baxa waxay leeyihiin hadafka ugu weyn ee duqaynta waxay ahayd in lasoo afjara sheek xasan nasrulla waqti xaadirkan aan warbixinta duubayo oo daqiiqada un ay kasoo wareegatay weerarkan ma jiro war rasmi ah yacnii khasaaraha rasmiga ah cid xaqiijin karaysa haddii sheekadan ay dhab noqotona xisbiga si caadi ah ayaa looga dhex adeegtay ra-iisul wasaare benyamin netanyahu intii maanta khudbadda uu ka jeedinayay xarunta qaramada midoobay wax uu soo bandhigay laba sawir oo midigtiisa iyo gacantiisa bidixba u ku kala qabtay gacanta midig waxaa ku sawirnaa sawir uu ku tilmaamay cadowgooda oo iiraan suuriya ciraaq iyo lubnaan ah gacanta kale ee bidixna waxa uu ku hayay sawirka uu ugu magacdaray nimcada soo socota oo ah wadda ganacsi oo cusub oo soo dhex mari doonta dalalka carabta dalalkaas oo uu ku tilmaamay saaxiibbada israa'iil marka wuxuu yidhi kuwa gacanta midig waa inaan ka takhallusnaa bidixna waa inaan soo dhowaysannaa dhinaca in, kale goordhow warsaxafadeed xisbullah ay soo saartay waxaay si cad e, ugu sheegeen in sheekh xasan nasrallah uu ka badbaaday wixii maanta ka dhacay magaalada bairuud oo caasimada lubnaan ah warkan hadda ayuu soo kordhay aad ayaa si weyn loogu falanqeynaya e, guud ahaan warbaahinta caalamka iyo sidoo kale tan gobolka laakiin muuqaalada la e, helay waxa ay muujinayaan xajmiga maanta weerarkii ka dhacay magaalada bairuud uu la eka ama uulahaa maxaa <muchayalilla> yeel laba kun oo tan bambaano ah ayaa lagu waramaya in lagu weeraray waxaagebiaaaba e, la ar dhismia xiijimtaxit ciidii dhulka ayaaba soo baxday weerarka marka waxa uu muujinayaa sida israil ay e, u danaynayso bartilmaameysiga sheekh xasan nasrallah iyo e, inay soo gabagabayso xizbullah e,

xoutiyiinta dalka yemen ayaa ku dhawaaqay maanta oo jimco ah in ay bartilmaamaydsadeen saddex markab oo ah kuwa waxburburya oo laga leeyahay maraykanka kuwaas oo ku sugnaa biyaha badda cas xoutiyiintu waxay sheegeen in ay u adeegsadeen weerarkan diyaarada daroonisa gantaala balastiiga iyo kuwa nooca karuuska ah sida wargeyska rusian tidday wargeyska sharkul awsad yeeni shafaaq iyo wargeysye kale oo times of israel kamid yahay iyo wargeysyada caalamkaba ay baahinayaan afhayeenka xuutiyinta dalka yemen major generaal yaxya sariica ayaa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in guushaasi ay gaareen iyaga oo taageeraya shacabka falastiiniyiinta mujaahidiinta iyo walaalaha reer lubnaan waxaana uu yidhi waxaan ka jawaabaynay gardarada ingiriiska iyo maraykanka ee biyaheenna iyo wadankeenna ciidamada dowlada yeman marka iyagoo arimahaasi ka duulaya waxay qaadeen howlgaltayadiisu a aad u sareyso waxay bartilmaamaysadeen saddex markab oo a kuwa waxburburiya oo maraykanka laga leeyahay kuna sugan biyaha bada cas waxaana ay taageerayeen cadowga iyo gumaystaha israaiil sidaas si waxaa lagu yiri warsaxaafadeedka yayaaricaayenka mlitarigaa ee xutiintaymsoo aawaag y waxaan <muchan> weerarkaasi fulinay annaga oo adeegsanay e yani saddex iyo labaatan gantaal oo balastiig ah gantaalada lahaga ee kruiska iyo diyaarada daroonisa howlgalkaasina waa mid ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka badda ee xuutiyiinta dalka yemen ciidamada cirka iyo ciidanka gantaalada yacnii saddex waaxood ayaa iska kaashaday howlgalkan ilaahayna waa nagu caawiyey alla ayaana mahadleh natiijada weerarka ka dhalata waxay tahay in maraakiibtii burburiyaasha ahaa ee maraykankuu lahaa si toosa gantaaladeenii ay ugu dhaceen waa howlgalkii badda oo ciidamada yaman ay sameeyaan kii ugu weynaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday jihaadkaas oo ah midkii loogu magacdaray duufaanta al aqsa waxaana sii wadi doonnaa inaan ka jawaabno gardarada ingiriiska iyo maraykanka ee wadankeenna sidaas waxaalagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska yaya sariica qoraalka uu sii socda waxaa lagu yidhi waxaan sidoo kale gaarnay gunta hoose ee magaalooyinka jaafa iyee caskalaan oo gumaystuhu u xoog uu ku haysto sidoo kale waxaan adeegsanay gantaalada falastiin labo iyo gantaalka ama diyaaradda loo yaqaana jaafa oo diyaarad darown ah waxaana bartilmaamaysanne buu yidhi xarumo muhiim ah oo ciidamada israa'iil ay lahaayeen xutiyinta dalka yeman waxay sii wadi doonaan howlgallada noocani oo kale ah oo ay ku garab istaagayaan shacabka falastiiniyiinta iyo reer lubnaan سيدات سيوحا يرى أفايين كحوتيين تا إه دالك يمن وها ويركي وحيو قنا أو أي حوتيين تا دالك يمن إي قادان تن إي مدد السنة كا إه دقالك أو سعونا يو ورقيس كان لغومة قعابة ياني شفاق وحا أولي يهي حوتيين تا يمن وهر كان قنطا لذا يو أذيك سيدين وحي أمو قنايان إني كدو ويهين قنطا لذي هرا يو أذيك سنجرين لابده تودباد إلا صور دافن وحا سيوين اسفهم كا نحوتين تدل كي يمن يصدو كلا دولة دروشكا يصور قال لي ماذا إني جعنت كل جان جنتال كلا أو عسرية اه. هدي حوتين تدل كي يمن جنتال هذا سجعنت حالكم أهان دونه سده هدا ويهي